وزيرك وزارة دهور مرينتا مالية ده سومالي لان دكتر ساعد علي شيرو او مالميهي لصور ده في سفر شاقو كمريي ديگا ندك لدوان قبلا ده او دليا سلل ايا وحا وساكا سو غاري مغالا ده بورما ايسو غونو كور ميركو سومري حرون تعاشورها بريغا قبلا او دل كاستمكا مغالا ده بورما ايا حرما كلاو مهيما ايا سعودال كاني وحا كوه هلينيي مامولها عاشورها بريغا اي مغالا ده بورما عبدالله آدم نور ايا مسوليين كلا wasiirka ayaa markii uu kormeerkaasi soo idlaaday waxana uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada kormeerkiisa wuxuuna sheegay hal fiidkii baan halkan ku nimi wafti waxana nuu nimi kormeer waa kormeer ka mid ah kormeerada aanu had iyo jeer ku soo marro xafiisyada ujeedaduna waxa weeye inaan u kuur galo hab socodka shaqada xafiisyadeeda ashuuraha custom ashuuraha custom ka iyo ashuuraha bariga taqan gelinta miisaaniyada habraaca taqan gelinta nidaamka iswada ee maska af ingiriisiga lagu yiraahdo ayaanu nimi waxaanu kala nimi aan la kulanno macmiisheeda ashuur bixiyayaasha iyo heedaha kale ee gacanta naga siiya adiga aan u xisaarnay waxaan soo maray xafiiska ashuuraha bariga iyo xisaabaadka guud xafiiska customka iyo customyada aan ku leenahay kontrolada waxaan la kulanay ganacsatada waxaan la kulanay shaqaalaha waxaan doonayaa inaan munaasabadan ka faa'iideysanaya in halkan uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda iyo inta nala shaqeysaba si gaar ah waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo ciidamada amniga iyo booliska oo runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan naga haya waxaan kala jecelahay in halkan uga mahad celiyo ashuur bixiyayaasha anigu hadda nahay bahda wasaaradda maaliyadda xilkaygu waxa weeye inaannu u fududeyno muwaadinka ashuurta ku waajibtay sidii uu gudan lahaa waajibkiisa ashuur bixiyayaashu sidaas oo kale uu nolosha shaqeeyo oo si hufan oo wanaagsan waajibkiisa uga soo baxo mabsuud baanu ku nahay habka imika ashuuruhu socdaan waxaan kala jecelahay runtii mar labaad inaan uga mahad celiyo cashuur bixiyaha cashuurtu waa waxaanu ku dhisannahay qaran ahaan waa waxay noo suurtagelinaya inaanu sugno amnigeena waxay noo suurtagelinaya inaanu fidinno maxaa la yidhahdaa adeegyada bulsho ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wixii kale la xiriira waajibkana saarin waxa weeye wixii aan dadka ka qaadno inaanu u xafidno sidii loogu talagalaynaha inaanu isticmaalo aad baan u mahadsantahay wasalaamu calaykum. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.